maxaad ka taqaanaa dalalka dadkooda la barya ilmo badan dhala si lacag la siiyo madaxweynaha Ruushka ayaa dhawaan soo saaray amar lagu xoojinayo abaalmarin la dhaho magaceeda hooyooyinka hadiyada ah barnaamijkaas oo hirgelisay midowga Soofiyeedka sanadkii 1944 abaalmarintan ayaa lagu dan leeyahay in qoysasku dhalaan carruur badan Putin ayaa sheegay in abaalmarintan isku jiri doonto lacag iyo waxyaabo kala badan oo qaali ah oo isla markaana la siin doono hooyo kasta oo dhasha 10 carruur ah iyo wixii ka badanba waxa la sheegay in 15,000 oo askari oo Ruushka ahay lagu dilay dagaalka ka socday Ukraine isla markaana lagu dhaawacay 45,000 oo askari 15,000 ay ku dhinteen si kastaba ha ahaatee carruurtan la kordhinayo ayaa la xiriirsamaysa dagaalkaas ka socday Ukraine sidoo kale waxa jira 5 dal oo kale oo iyagana dadkooda u sheegeen abaalmarin siin doonaan waadiya dhalaan carruur badan waxaan dalkaas ka ah dalka Finland oo kamid ah wadamada Yurub oo isla markaana ku nool yihiin tirada ugu yar carruurta ayaa san biloobay in dadkiis lacag ku siiyo si ay carruur dhalaan laga soo bilowbo sanadkii 2013 ilmo kasta oo ku dhasha wadankaas Finland waxa la siinayaa $10,000 waana mid kamid ah magaalooyinka ugu dadka yar kaalinta labaadna waxa ku jira dalkan oo kamid ah dalalka Yurub oo in muddo ahba dhaqaale ku bixinayay sidii loo xoojin lahaa dhalmada dawladuna waxay si gaar ah ugu faraxsan tahay qoysaska asta carruurta badan dalkaasna qoys kasta oo dhashay 3 carruur ahna waxa la siinayaa $520 oo lacagtooda ah taasoo lagu dhiirigelinayo waalidintooda si carruur badan u dhalaan kaalinta saddexaadna waxa ku jira wadanka Japan dalka Japan tirada carruurta dhalanaysa ayaa gaartay heerkii ugu hooseeyay 24 sano ee la soo dhaafay hooyo kasta oo dhashay ilmana waxa lacag lagu siiyaa isbeddelkeeda lacag la siinayna waxa lagu qiyaasay $940 kaalinta afraadna waxa ku jira Australia dalkan Australia ayaa sida kamid ah dalalka ku dadaala dadkooda si ay u horumarin lahaa carruur badanna ay u dhali lahaayeen si tirada wadanku ay kordho inkastoo aan jirin lacag gaar ah oo la sii waalidiinta laakiin dalkan waxa uu ka mid yahay wadamada bixiya adeega gaarka ah waxaana dawladdu ka caawisaa waalidiinta waxyaabo badan oo dhinaca adeega carruurta ah